maanta halkan ka xaqiijinayaa aniga oo ah Xildhibaano Naasir Abdi Iiman oo ka soo baxay Xisbiga Cadaaladda iyo daryeelka Xisbiga UCID. Waxaan maanta halkan ka xaqiijinayaa in aan ka wareegay Xisbiga UCID isla markaana aan ku biiray Xisbiga Waddani, kaas oo aan u arkay in ay ku jirto danta ummadda iyo danta qarankuba, iminka isla markaana ay muuqato in uu waxaanku dhahday ku guuleysanayo hoggaanka dalka. Halkan ka sheegaya anigoo ah Boolid Rabla Ismaaciil, ahna Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Salaaxle, kana soo baxay Xisbiga Kulmiye. In aan ka soo baxay Xisbigii Kulmiye kuna wareegay Xisbiga Waddani, iyadoo ay sidaa awgeed markii aan arkay in uu Xisbigii Kulmiye raacay ama maray tubtii Xisbigii Udub maray, oo imaka shakhsiyaadka sii joogana yihiin shakhsiyaad saaran doon sabaynaysa, sidaa awgeed una arkay in danta qaranka iyo ta dadka iyo ta deegaanka aan ka soo jeedaba ay ku jirto Xisbiga Waddani. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xildhibaano iyo taan faarax. Waxaan ka tirsanay golaha deegaanka degmada Salaxley. Waxaan ka soo baxay Xisbiga Kulmiye, waxaana ku soo wareegay Xisbiga Waddani, taasoo aan u arko sidii Xildhibaanadii iga horreeyayba ay mareen in danta ummadda iyo maslaxadda qaranku ay ku jirto kuna guuleysanayo doorashada. Qalabta munaasabadan aanu taaganahay waxaa sharaf weyn ii ah aniga oo ahaa Xildhibaan hore uga soo baxay Xisbiga Waddani, kana tirsanaa Xildhibaanada degmada Salaxley, in maanta saaxiibadaydii Xildhibaanada ila ahaa degmada Salaxley ee kasoo kala baxay xisbiyada UCID iyo Kulmiye ay galabta iyagoo Xisbiga Waddani ah munaasabadan ila taagan yihiin aad iyo aad iyo aad bay sharaf weyn igu tahay. Xildhibaanada degmada Salaxley waxay ka kooban yihiin 13, waxaanu goobtan iyada ku taaganahay imika 7, waxaa laga hadhay 6 kalena qulqul bay lagu soo daba socdaan, waa la soo gelayaan xisbiga. Aad iyo aad iyo aadna waa lagu mahadnaqayaa Xildhibaanada. Aniga oo ah Xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Salaxley, Xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Salaxley ah, anigu hore waxaan u sii joogay Xisbiga Waddani oo aan ka tirsanaa Biiryahanba. Maantana waxaan galbiskooda waday Xildhibaanadii kale degmada oo siday u dhan yihiin, lixna maanta ay joogaan, intii kalena ay soo socoto ayaan galbiskooda maanta anigu ku jiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.